shirkan looga hadlay arrimaha xasilinta deegaanka Jubaland isla markaasna ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland looga hadlay arrimaha xasilinta deegaanka Jubaland ayaa ah mid inta badan looga hadlay arrimaha amniga cadaaladda mashruucyada dib u kabashada bulshada ayana ka soo qayb galeen xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowlad federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay'ad caalami ah shirka ayaa markii uu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed shirki maanta wuxuu ku saabsanaa ama wuxuu ahaa madal ay isugu imaadaan hay'adaha ka shaqeeya xasilinta iyo wasaaradaha line ministry-ga ah oo anagana la shaqeeyo runtii shirkan wuxuu qabsomaa labada bilba hal mar buu qabsomaa waxaa looga hadlay arrimaha xasilinta dowlad goboleedka Jubaland marka laga hadlayna xasilinta waxa weeyaan arrimaha dowladaha hoose arrimaha amniga iyo cadaaladda arrimaha dib u kabashada iyo maxallaha mashruucyada dib u kabashada bulshada iyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo hadallada bulshada ku saabsan yahay waxa ka soo qayb gala wasaaradaha cadaaladda haweenka amniga dhalinyarada iyo ciyaaraha ka soo qayb galaan si ay wasaarad walba ay u bixiso update-keeda iyo ku saabsan xasilinta waana shir ay hoggaaminayso ay hormuud u tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland marka maanta waxa isugu imaadeen hay'adii ka shaqeynaya xasilinta iyo arrimaha dowladaha hoose oo looga wada hadlay ayagana ay ku present gareynayaan hay'adaha wixii u qabsome iyo waxa ay qorsheynayaan iyo caqabadaha hadda taagan si wax looga qaban lahaa wasaaradda arrimaha gudahaana maanta dowlad goboleedka Jubaland waxaan ku soo bandhignay qorshihii aan u diyaarinay xasilinta guud ee dowlad goboleedka Jubaland iyo qorshaha aan ka damacsanahay Baarsaan Guuni oo mar dhow ay dowladdu la wareegtay ayadoo la tashanay bulshada reer Baarsaan Guuni qorshihii waan soo bandhignay si hay'adaha caalamka iyo saaxiibadeenaba ay wax nagala qabtaan shirku marka guud ahaan wuxuu ku saabsanaa sidii looga arrinsan lahaa arrimaha xasilinta oon hadda soo sheegay intaas oo component ka ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka way joogeen oo ka soo qayb galeen maanta iyo wasaaradihi kale dowlad goboleedka Jubaland ay qusaysay runtii de federaalku ayagu waxay leeyihiin coordination ama kormeer guud ay ku leeyihiin go'aanka iyo fulinta waxa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland marka ayagu waxay u imaadeen in ay arkaan hab u socodka iyo hanaan socodka shirarkan ay u dhacayaan iyo wada shaqaynta ka dhaxayso hay'adaha caalamka iyo dowlad goboleedka Jubaland hay'aduhu way kala duwan yihiin qaar waxay u xilsaaran yihiin amniga qaar baa waxa ka socday Amazon sababtoo ah waxa laga hadlay xasilinta horaan u soo sheegay amniga kamid ah cadaaladda kamid ah dib u heshiisiinada kamid ah waxa kale oo kamid ah mashruucyada dib u kabashada bulshada intaas aan sheegay hay'adaha quseeya baa ka kala socdeen hay'adahaas saddex bari ka hore wufdi aniga aan hoggaaminaya tageen Baarsaan Guuri Buule Gaduud Yoonto iyo Qaamqaam ulajeedada socodka iyaguna wuxuu ahaa inaan soo aragno marxaladda guud ee bulshada ama baahida dhijirta waxaan fursad u helnay inaan bulshadii la fariisano maamulkii tuulooyinka aan la fariisano si aan ogaano xogta dhabta ah ama dhibaatada ka jirta runtii waxyaalo badan ka jiray caafimaad darro sheegteen raashin la'aan bay sheegteen dowladuna maalin walba dadaalo badan ay wadaa oo mar walba waan tagnaa oo waan geynaa baahidu way badan tahay waayo dadkii ka soo qaxay oo qolada nabadiidka soo qaxiyeen oo biyaha ku soo fureen ku soo qaxay tuulooyinkan safarkayguna kadib subaxii kadib ribootkii markaan keenana madaxweyne ku xigeenka wufdi uu hoggaaminayo shale ayaa baxay oo tuulooyinka gaaray oo caafimaad iyo daawooyin fara badan iyo teendhooyin iyo hoy ay ka dhigtaan iyo alaabo fara badan geeyay welina waan rabnaa oo qorshaha uu noogu jiraa inaan sii kordhino shirka maanta saa idin sheegana waxaa laga hadlay tuulooyinkaas sidii loo geyn lahaa mashaariicdii xasilinta iyo kubi ee gargaarkaba labadaba looga wada hadlay already-na wasaaraddu waxay la imaatay qorshe ku saabsan Baarsaan Guuni baahida bulshadii baan la kulanay baahidooda baan weydinay wixii ay soo noo soo gudbiyeen maanta aan qorshihiin ka diyaarinaan soo bandhignay oo iskugu jira caafimaad hoyi waxbarasho kullina inay mar dhow wasaaradda arrimaha gudaha qorsheynayso ayadoo kaashanaysa hay'adaha Maxamed Geela Xasan telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo